meeshan magaceedu waa Gururud Park, waana meel dadku u yimaadaan inay ku nastaan isla markaana ay maskaxda ku dejiyaan. Waa meel loo sameeyay biyo fariisin iyo halkaa idin muuqato ay dadku fadhiistaan. Biyuhu maaha qaar fadhiya, waxay leeyihiin meel ay ka baxaan, waana halkaa idin muuqata. Waxaa meesha ku hareeraysan dhir dhaadheer oo cagaaran maadaama lagu jiro xilliga xagaaga. Xilliyada xagaaga waddanka Norway waxuu ka mid yahay waddamada aadka cagaarka u ah. Waxaa ku badan oo idin muuqda dhirta aan qodaxda lahayn, waana dhirta u badan caleenta oo si idin muuqda. Meeshu waa meel jawigeedu aad u deggan yahay oo qofku markuu yimaado waad xasilaysaa, isla markaana waad degaysaa, waxaad dareemaysaa degganaansho xagga maanka ah adigoo ka nasanaya howlo culus oo kusoo gaaray. Waana meeshu waa meel public, waxaan loo yaqaan meel ay dadku loogu talagalay oo dowladdu samaysay, waxayna ka mid tahay meelaha dadku ku indhadoogsadaan oo waxaa ka baxa ubaxyo kala duwan. Dowladaha leh ama dowladaha dadkooda ka fikiraya ma daneeyaan inay hanti badan urursadaan, mana doonaan in ay guryo waaweyn iyo ganacsiya inaa shaqo ku lahayn iyo baanan lacag dhigto ay ka fikiraan. Hase yeeshee, waxay ka fikireen ammaanada loo dhiibay inay sideeda u gutaan, iyaga oo inta badanna muhiimadda saara inay ilaaliyaan kalsoonidii ay dadku siiyeen. Waxaana kalsoonidaasi ay keenaysaa inuu qofku yeesho isxakamayn ama waxa loo yaqaano turaale ama birmageydo. Waddamada Afrika ama Aasiya ama dunida saddexaadba waxay u bixiyeen waddamada horumaray sida imika dadka loo kala qaybiyey dowladaha adduunka, dowladaha lagu xayndaabay dunida saddexaad waxaa inta badan la hadhay ee ragaadiyey waa in hantida la wada leeyahay aan cidawaabi yeelin. Waana sababta keentay inuu dibdhac ugu badan yahay, baahiyuhu ugu badan yihiin, isla markaana ay yihiin dad ay aada u daashatay lunsiga, nolol xumada iyo cadaalad darradu. Ugu dambeyntii waxaan ku soo gabagabaynayaa madaxdeennu ha noqdaan madax uu maankoodu shaqeeyo balse calooshooda aanay shaqayn, kana fikira dadkooda iyo dalkooda inay horumariyaan laakiin iyagu aanay ishorumarin, inay dadka ka dhaqdaan laakiin dalka ay dhaqaan, inay dadka dhibaan laakiin si ay dadka u abuuraan nolol dheelitiran oo wanaagsan. Waa Cabdishukuur Maxamed Muuse oo dhambaalka kooban idiin soo gudbiyey, isla markaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.